assalaamu calaykum ku soo dhowow daawada sheekada ku saabsan amiina almufti sheekadan waxaa qoray ninka carbeed ee fariid alfaluuji waxaana afkeenna hooyo ku tarjumay kamaal axmed cali oo aan kaga mahadcelinayo tarjumaadiisa maadaama ay xoogo badan oo dhanka sirdoonka ah ay ku jirta sheekadan markaana aan eegno kulankii muusaad kulankii habeenkan ee amiina iyo sargaalka sirdoonka ee israa'iil ka tirsanay waxa uu ku dhammaaday miro la'aan isla habeenkiiba waxa uu sargaalkan toos ugu tagay madaxdii soo idmatay ee doonaysa inuu arrintan ka dhaadhiciyo amiina waxaana uu gaarsiiyey qayladan ahayd haddii arrinta amiina aan laga gaarin xal degdeg ah ay dhici karto in aanan hadhow aan la mahdin warka sargaalkan waa la qaatay waxaana uu amar degdeg ah lagu siiyey in amiina aysan ka dhoofi karaynin madaarada israa'iil islamarkaana laga ilaaliyo inay ka baxdo marinada xuduudda bariga ah ilaa amir dambe waxa ay sirdoonka muusaad ay ka baqeen iyada oo caraysan in ay baxdo waxaa dhici karta inay qaadato go'aan iyada lidi ku noqon karaya sidaasi awgeed waxa uu qorshaha uu ahaa in xitaa xaalka aamina la dejiyo taas oo dhinacyo badan aan looga ogolaan karaynin inay ka dhex baxdo israa'iil dhismaha xarunta sirdoonka yuhuudda ee muusaad waxaa ka dhacay kulan aad u ballaaran oo ay ka qayb qaateen tiro qoborro iyo xeeleerayaasha muusaada waxaana kulankan ajendihiisa ugu muhiimsan uu ahaa in go'aan laga gaaro amiina in loo ogolaado inay ku noqoto caasimadda lubnaan ee beyruud iyo in laga joojiyo loona eegmado in adeega gudaha israa'iil ay ka shaqayso intii aan kulankaasi uusan bilaaban waxaa dhammaan ka qaybgalayaasha loo qaybiyey qoraal ka hadlaya howlaha ilaa hadda ay u qabatay muusaad caadi ahaan shaqooyinka ay soo qabteen shaqaalaha sirdoonka waxay hay-aduhu ay u qaybiyaan darajooyin kala sarreeya a b c iyo d iyo wixii la mid ah taasoo macnaheedu uu yahay in qaybta a ee tahay tan ugu sarreysa waraaqadaha qiimeynta basaaska ee loo qaybiyey madaxda iyo xildheereyaasha ka qaybgalaysay dhammaan howlihii ay soo qabatay waxay ahaayeen darajada a dhanka kalena waxaa ku cad warqadahan in amiina ay ka mid tahay xubnaha ka shaqeeya goobaha khatarta badan ee aanay ka jirin safaarada ee israa'iil ee leedahay oo ay ugu dhuuntaan diblomaasinimo marka dhankaas laga eegana waxay amiina mar labaad ee noqonaysaa xubin aad u muhiim ah warbixintan loo qaybiyey ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in amiina ay nafsad ahaan ay u bugto oo qulub iyo xaalad deganaanshiya la'aan ah ee maskaxdeeda ay ku jirto taas oo keenaysa sida lagu sheegay warbixinta halista ah ee laga filaysan karo isbeddel kadis ah oo aamina geyn kara darafta ee hadda ay taagan tahay cirifkiisa kale qoraalka shirka lagu qaybiyey waxaa lagu sheegay in dhakhaatiirta muusaad ay xaqiijiyaan in aamina ay ku jirto xaaladda caafimaad ee cilmi nafsiga ay u yaqaanaan abstract attitude taas oo ah in qofka uu ku dhaco qalqal dhinaca maskaxda ah oo keenaysa in qofka uu si sahlan u beddelo mowqifkiisii markiisii hore uu ku jiray islamarkaana uu gaaro mid ka durugsan waxay warbixintani amiina ku sifaysay qof canaanta badan ee ay nafteeda u geysato ee afka qalaad lagu yidhaahdo self condamination ay u keentay xaalad quus ah ay kaga rajo beeshay mustaqbalkeedii oo dhan iyadoo u aragta in dhimashada ninkeedii ay sabab u ahayd maadaama ay ku qasabtay inuu yimaado israa'iil waxaa lagu sheegay in warbixintan xaaladda caafimaad ay tahay mid nafsi ah oo aan u baahnayn in lagula tacaalo kaniin iyo sidoo kale daawooyin badan balse ay tahay in si nafsi ah loo daaweeyo waxay khubarada caafimaadka ay sheegeen in xaaladdani ay sababi karto in qofka maskaxdiisa ay istusto in sida keliya ay kaga bogsan karto ay tahay xanuunkii gefkii ay gashay in uu yahay mid nolosheedii dhammaan ay kaga tagto talada ay khubarada sirdoonka ahi ay soo jeediyeen waxay noqotay in amiina nafsi ahaan ay ku bogsanayso in loo diro shaqadan ay xiiseynayso ee basaasnimada oo sida muuqata ay ka helaysa nafis ay ku niyadsan tahay maadaama iyada isu arkaysay in ay u argoonayso mooshe oo ay aaminsan tahay in iyada dhimashadiisii sababteedii ay lahayd inkastoo ay jiraan kuwo ka mid a khubarada oo hoosta ka xariiqay halista ay keeni karta xaaladda amiina iyo in ay si buuxda aan la isugu hallayn karaynin ayaa iyadana waxay xujooyinkii ugu weyni ay tahay in dadka duruufaha oo kale ay haysta in dadka duruufahaas oo kale ku jira ay ku dhacdo xaalad caafimaad nafsiga la xiriirta taasoo keeni karaysa in mar un maskaxdeeda ay illowdo muhiimadda shaqadii ay ku jirtay oo inta ay taxadarkii ammaanka laga rabay ay ka tagto ay ku dhacdo falal iyo sidoo kale ereyo fududayn karaya in la ogaado si kastaba ahaatee tirada badan ee xubnihii shirka joogay waxay isku waafaqeen in tababaro dheeraad ah oo dhinaca xirfadeeda ah iyo sidoo kale ruux dhisidda loo sameeyo ugu dambeyntii waxa uu noqday go'aankii shirkan ka soo baxay in amiina loo ogolaado inay dib ugu noqoto shaqadeedii magaalada beyruud waxaana go'aankan si rasmi ah u waafaqay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka muusaad ee israa'iil isla maalinimadaasina waxaa laga howlgalay fulinta go'aankan
Amina waxaa lagu casuumay xarunta Sirdoonka nin qabiir ku ah sawirka gacanta oo ka tirsanaa Sirdoonka ayaa loo yeeray kadib intuu si xeel dheer u dhageystay tilmaam ee Amina ka bixisay Cali Salaama ayuu gacantiisa ku sawiray sida ugu dhow ee muuqiisa uu noqon karo oo Amina lafteeda ay u aragtay inuu aad ugu egyahay waxaa la siiyay koorasyo badan oo toobaro dheeraad ah waxaana ballan lagu qaatay in todobaadkii laba jeer oo Isniinta iyo Qamaysta ay soo dirto warbixinadeeda iyo in maalin kasta oo Talaado ah 12 iyo 2 daqiiqo ay war ka heli doonto xarunta Talaabiib waxa kale oo la baray qaabka ay u isticmaali karto aaladaha cusub iyo qalabka tiknoolajiyada oo marka ku soo kordhay hababka waxbasaasida waxa kamid ah qalab ay xarig ku xirnayd oo wireless ah oo qoraalada la isugu gudbiyo muddadaasi gaabneed ee Aamina tababarkan ay ku jirtay waxa laga dareemayay isbeddel weyn iyo firfircooni badan oo muujinaysa xiisaha ay u qabtay arintan waxa laabteeda ka dhex ololaya doonista argoosiga iyo sidoo kale hamuunta ay u qabto dhiiga dadka muslimiinta ah saddexdi bishii 7 sanadkii 1973 ayaa Aamina subax hore waxay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv iyadoo ku sii jeeday dhinaca magaalada Vienna sidii caadada ahayd waxa baasaboorkii Israa'iiliga ahaa ka gudoomay sargaal sare oo Sirdoonka kamid ahaa balse ku jooga magac diblomaasi waxana uu u dhiibay baasaboorkii Urdun iyo tikidkii ee diyaaradda ugu raaci lahayd dalka Lubnaan Aamina waxay habeenkaasi ay ku bareeday gurigeedii magaalada Vienna Maalintii labaad ayay aroortii hore ee dhamaan ka soo xirxirtay boorsooyinkeedii gigada diyaaradaha magaalada Vienna ayaana ay timid si ay ugu ambabaxdo magaalada Beirut. Safarkani waxa uu ka duwanaa kii hore ugu tagtay Beirut. Biryahaas waxay ahayd socod barad, wax qalab ah oo ay sidatana ma aysan jirin. Maanta waxa ay noqotay waaya arag. Awood buuxda ayay ka soo qaadatay xarunta laga maamulo hay'adda Mossad waxa intaas u sii dheeraa inay sidata qalab casri ah oo hoosheeda basaasnimo u fududeynaya waxa ka mid ah qalab isgaarsiineed oo casri ah nooca xarig la'aanta qalabkan waa adag tahay in la garto waayo dusha sare waxa looga soo ekeysiyay rikoor caadi ah oo leh calaamada ganacsi ee ay leedahay mid ka mid ah shirkadaha rikoorada sameysa shan dad ay gacanta ku sidato waxa ugu jira kitaabka quraanka ah oo dhowrkii waraaqadood oo kamid ah inta qalab casri ah oo Qur'aankii laga tirtiray loogu bedelay erayo afgarasho oo isticmaali doonto iyo lambarrada sirta ah ee adeegsanayso yaa ka shaki kara kitaabka Qur'aanka Kariimka oo Baaris u quuraya ugu yaraan marka ay tahay dal muslim ah laga ma yaabo inay cidi ay baarto kamana shakinaysa inay xumaan kale ay ku hoos qarsoon tahay markana aan eegno howlgalkii labaad ee magaalada Beirut Aamina waxay si nabad ah ku gaartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beirut markii inta ay diyaaradii soo degtay ay dhameysatay howlihii socdaalka ayaa waxay u dhaqaaqday gurigeedii inta aanay gaarin goobtii ay ka raaci lahayd taksiga ayaa waxa ka nixisay gacan xoog badan oo si xanuun leh loogu dhiftay garabkeedii naxdin ayay dhawaaqday shan dadii gacanta ay ku sidatayna waa ay ka dhacday si degdeg ah ayay dib ugu jeesatay iyada oo qabta dareen ah in wajigii labaad ee howlgalkeeda basaasnimo bilowgiiba uu fashilmay waa ninkii maaruun ahaa oo indhaha ku sita muraayad nooca qoraxda laga xirto oo madow waxay ku fikirtay inay dharbaaxdo laakiin shaqada ay u socoto iyo danaha ay ka yeelan doonto ayaa muhiim ahaa sidaas awgeed qosol iska keen ah iyo kalgacal aan laabta jirin ayaa ay ugu soo jawaabtay si dhoola cadeyni ay ka muuqato inta ay dhabarka ugu dharbaaxday ayaa ay tiri war dhagar qabay oo diyaaradda Lufthansa ayaad ila saarnayd intii uu muraayadii indhaha ka bixiyay oo isaga oo dhoola cadeynaya ayaa si aanay u jeedo ka marneen oo garabkeedii taabkiisi uga buuxsaday ayuu si diiran u xafuujiyay markaas ayuu ku jawaabay in badan ayaan meel kasta ka raadiyay waan ku waayay waxaan xiiseynayaa in aad ii raacdo safar nasasho iyo dalxiis aan ku tagayo Nicosia si aad raaxo igula soo qaadato hal todobaad oo bila buuq ah caasimadda dalka Qubrus Aamina oo hoos su'aalo iska weydiinaysa waxa uu daaran yahay safarka uu xayig doonayo inuu ku geeyo Qubrus ayaa intii ay afkii kala qaaday mar labaad ka daba tiri magaca magaaladii Nicosia xayig oo aan daadinba siday arintan ula yaabtay ayaa sii watay hadalkiisii waan ku waayay Manuel Khadija iyo xitaa waardiyihi guriga ayaan ku weydiiyay waxay mar labaad isticmaashay xeeladeedii sixirka la mooday iyadoo iska dhigaysa qof qoomamaynaysa in safar noocaasi kale uu dhaafo ayaa tiri nin waalan allee leh nin waalan ayaa tahay maxaad hadda ka hor igu sheegi weyday si aan waqti ugu filan aan isugu diyaariyo ma waa aanad ogeyn sidaan u xiiseynayo in safar noocaan oo kale aan kula wadaago xayig maaruun ayaa isaga oo farxad iskala garan la oo rumaystay warkeedii ayaa yiri doorkaana ina dhaaf ee bal aynu wixii ka dambeeya iska warhayno iyadeena waxay ugu halcelisay mar hadii aynu magaalada Beirut ku soo wada noqonay waynu wada joognaa
Amina waxay si fudud uga soo degtay garoonkii Beirut iyada oo sidata bistoolad iyo qalabkii aynu soo sheegnay ee isgaarsiinta ahayd. Waa baaritaanka garoonka Beirut oo aad u yar maadaama ay Lubnaan ay tahay dal ku tiirsan dalxiiska. Waxaa ka soo dega dalxiisayaal badan, si weyn ayaana loo soo dhaweeyaa lagana ilaaliyaa baaris badan oo xitaa hawsha madaarka ayaa ay dib u arkaan. Magaalada Beirut waxa ay xilliyadan ay ahaan jirtay magaalada ay ku kulmaan ganacsatada hubka sharci darrada ah iyo daroogada ka baayac mushtara, dhaqanada reer galbeedka iyo basaasiinta hay'adaha kala duwan ee sirdoonka dunida. Aroortii labaad subaxnimadii hore oo ahayd 6-dii bishii 10-aad sanadkii 1973, waxay Aamina iyadoo isticmaalaysa qalabkii ay sidatay ay fariinteedii ugu horreysay u dirtay xarunta Mossad ee Tel Aviv, gaar ahaanna waxay ku socodsiisay sargaal lagu magacaabayay Navi Shalom. Waa aan nabad imid. Amiirkii casaa ee Cali Salaam waxa uu ku maqan yahay Yurub. Waxa aan bartay sargaal sare oo ka tirsanaa Falastiiniyiinta oo magaciisa la yiraahdo Abu Nasir. Maaruun waxa uu ii ballanqaaday inuu i geyn doono qaybta farsamada ee shirkadda isgaarsiinta. George Habash waxa uu qarsoodi ku tagay Tunisia. Abu Ammar Yaasir Carafaad hargab ayaa haya oo maalmo guriga kama uusan soo bixin. Shixna daawooyin ah oo u gaara hoggaanka sare ayaa ka yimid dalka Romaaniya. Waxaa kala go'an daawada jeermis dilaha ah, si weyn ayaa looga baahan yahay xarumaha caafimaadka nabaday. Sidaas ayay ku soo koobtay warbixinteedii. Dhanbaalka Aamina waxa uu farxad iyo xasilooni badan ku beeray madaxdii joogtay xarunta dhexe ee magaalada Tel Aviv. Markiiba waxaa loo arkay warkii ugu horreeyay ee ka yimid inuu yahay mid muhiim ah. Fariintan waxaa si degdeg ah loogu gudbiyay xafiiska kala shaandheynta si ay u soo gudbiyaan tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Markiiba xarunta waxay ku soo celisay jawaabtan: waxaynu kugu hambalyeynaynaa gaaritaankaada Beirut. Ka warhay dhaqdhaqaaqa Amiirka Cas Abu Nasir waa nijaas ee aad uga feejignow. Maaruun hadda kadib arintiisa ha isku mashquulin. Abu Ammar Yaasir Carafaad yaa daweynaya? Maxaa saaran markabka Kavin ee ku xiran dekedda Sayda? Waxaanu kaa rabnaa xog ku aadan xarumaha kaydka hubka ee ku yaalla xerada qaxootiga ee Albadaawi oo ka tirsan magaalada Trapolis ee Lubnaan, iyo xeryaha cusub ee tababarka looga furay qalcadda Shaqiif. Amiina iyada oo ka duuleysa amarada cusub ee la soo faray waxay u diyaar garowday in ay u soo dhaqaaqdo oo warkeedii xogtan ay soo hesho. Xiise badan ayuu ku hayay in ay soo gudato waajibkan, tustana hay'adaha iyo madaxda sirdoonka Mossad inay u heelan tahay hawsha loo igmaday. Xilligan waxaa aad u kululaaday dagaalkii Masar ee Yahuudda, waxaana ay ku beegnayd goortii ay ciidamada masaarida guulaha ay gaareen ee ay ka soo tallaabeen jiidda hore ee difaaca Yahuudda ee loo yaqaanay qadka aan laga gudbin. Waxaa magaalada Beirut ka socday damaashaadyo waaweyn oo loogu muujinayo farxadda ay carabtu ku soo dhaweynayso guulaha ee masaarida ay ka soo haysay dagaalkii Israa'iil. Dhanka kalena waxa ay Yuhuudda ay u ahayd maalin madow oo dhammaan deegaanadooda laga dareemay oo hin iyo murugo ay ku cabirayeen jabka ay masaaridu gaarsiiyeen ciidamadooda ay ku naanaysi jireen ciidankii aan la loodin. Amiina saameyntani kama aysan maqneyn oo waxay maalmahan la kulantay niyad xumo badan. Waxa uu damiirkeedu ku mashquulay dhibka ka soo gaaray kala duwanaanshaha dareenkeeda waddaniga ah ee jeclaan lahayd in uu farxadda uu la wadaago. Dadka ay dhiigga ay wadaagaan ee carbeed iyo jacaylka indhala'aanta ay u qabta Yahuudda oo faraya inay la murugooto waaye adag oo soo foosaaray Yahuudda. Halka inoo joogta qaybta sheekada Aamina Al-Mufti, waxaa buuggaani qoray Fariid Al-Faluuji, waxaana afkeena hooyo ku tarjumay Kamaal Axmed Cali. Qaybta xigta intaan ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.